وابر رمشكين يسير دون كعالم كيت الواضح والبحيل قالوا كلات كده ونجتهم بريت سومالي تي في شكلات كحيسا ولا يا مدين هينو أي صوب لابن يسا بشي أكتوبر كود دي يكون سجال بقول إيه ديتن يشنتي إف بي أي دي إس سي أي ده يا إسكو خلافية إسكو هري ما شرنا نحيل أوكي مانيا سدي الحلو بار لها إيه عدة مسؤول كا حرب دنا عركرا سدي بي وحد عن سرقال سرقة كترسن سردون كمريكن كا أي حق فرب دنا كي جي بي ذو قد بنيا بقول كون أيو دل بنيا مركز سو حكينه حكتي هو رئيسي أي وحي لا رئيسة وحصمين هينو لبنن مقاعد هذا الشيء oo markaas CIA ee xogta soo gudbin jiray KGB dana ka tirsanaa dhagta ayaa dhiga loo galay oo barnaamijkeeni sabdoonka caalamka iyo todobaadkan oo xiisa gaar leh intaan idin soo gudbin barnaamijkan aan sidaa u sii dhexjabaxin hadii Allaah raxmaan ka ilaado haddii BRIT Somali TV ku cusub tahay waxaan kulanahay gacmo furan ku soo dhawow aadna doonaysid xogta caalamka ka socota iyo sida dunidu ay sirtooda iyo dalkooda ay waardiyeen barnaamijkan wuxuu ku soo aadayaa oo amaad daawanaysan xil xaaladda dalkeenu Allah u sahlo ay tahay in ka soo la soo kabsanayo oo markaas iftiin yar oo muuqdo qof kasto Soomaaliyeena waxa waajib ka saaran yahay iftiinka qori iyo dhuxul inaannu saarno laakiin aanan isku dayin inaannu baxtiino waa hagaag saaxiibyal soo dhawaada marka hore jeetay isaga waqtiga neesiya in korale wan isku soo noqon doona here we go. Are you suffering from hair thinning or hair loss? Luxuriant's hair growth products use the highest quality, natural ingredients and proven formulas for hair regrowth. Don't believe us? Then look at these results. I've been using the hair serum and shampoo for about 3 months and my hair's got a lot thicker and really recommended. Get 10% off your first purchase at luxuriant168.co.uk using code BSTV. كودك BSTV استعمال سيقيمة لبسة بغولكي وطمانة ذو فايدين وحي معلومات وكسابس انكمبري غانا the link is in the description. Now let's go back to the main topic. سان هرابي دين كوشيغي عرمتان ايا وحي دا عيسا كونسغال بغول يسديتن يشنتي وحي نسكور كينيسا CIA دي FBI دا او سيابا كردوان مارتانو سميني عن دين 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 باردائي ايو غلادا سرقال سرو وكتر سن سردون كدالك مرايكن كا ayaa waxa uu xiriir toos ah la sameeyay xubinta ugu sareysa KGB ee markaas safaaradda Ruushka ee ku taalay markaas dalka Mareykanka gaar ahaan Washington ka hawlgalay xiriirkan ninka uu la sameeyo ayaa gundhig u noqonaya sheekada halkaan aan ku soo gudbin doono maanta ee xisaa gaar kale waaye sargaalka markuu yimaado ayay ka shakinayaan waxayna u arkayaan ayaga laftooda inuu xog ka raadinayo tabadan waxa leeyahay maxaad haysa waxa uu leeyahay waxa aan doonayaa 100 kun inaad siisan markasto xog idin keeno haday xogtaas uu dhab noqon weydana yaara khaldan tabadanna waa laga shakiyaa waxaan leeyahay loo seeto dheereeyo maalmo badan buu soo noqonayaa marka dambe waxa leeyahay let's give him benefit of a doubt wal aynu eegno waxa uu keeno Truss baan leeyahay waa KGB 100 kun oo sidetan iyo shanti joogtay dowladda marka loo fiirsho Soofiyeedkii adar waxba ma aha laakiin haddii qoxooti yar tahay qol kuna ku dawaxsa laga yaabo waayahay hadaba markii ugu horeysay oo lacagtii 100 kun farta laga saaray ayaa waxa la waxa uu keenay xog xasaasi ah u baahrayeen waxa horey u jiray laba nin oo ay ku daray ay ku raad joogeen laakiin aysan xog badan ka haynin shaki ayaa laga qabay labada nin waxa uu sheegayaa labada nin inay CIA da xogta u gudbiyaan xogtii u dambeysay ay gudbiyeenna ay ahayd warqado muhiim ahaa ee sir ay Soofiyeed ku lahaayeen inuu gudbiyay code number ku qornaa warqadahaas ayuu sheegayaa warqadahaas code koodi marka ay baaraan bay waxay xaqiijinayaan ninkan waxa uu sheegay inay dhab tahay hawshaana in laga hawlgalo ay daruuri tahay labadii askari oo hameen barkii jiifa ayaa loo daadanayaa si aan caadi ahayn guryahoodii waa lagala soo baxayaa dabadeedna kurka loo dheereeyay KGB du waxay arkaysaa halkaan inay fursad weyn ugu jirto ninkaana in lala shaqeeyo ay daruuri tahay 100 kun ayuu dalbaday 100 iyo 100 kun ayaa la siiyay 100 kun oo xalmasto aan soo dhaweyn ayaa loogu daray waxaana lagu yiri xogta nasi inta ka badan baan kugu tumaysaa kugu tumaynaa hadaba halkaas ayaa waxa ka bilaabanaya in uu
document ama dead drop waxa loo dead drop waxay tahay meel lagu balansan yahay inaad geysid documentiga oo laga qaato marka asagu wuxuu ka baqanayaa oo ka shakinayaa maxay ay Sir-Doonka ayaa isdaajuusa Sir-Doonka KGB inay arkaan marka waxaan meesha geynayo documentiga dabadeedna kuwaas laftigooda ay FBI-da ama CIA-da la shaqeeyaan sida asagu baa ayaga oo la shaqeynayo dabadeedna sida lagu ogaado asagu in la arko marba ayaguna in la arko marba dead drop ka lagu balansan yahay code baa la isticmaalayaa sir ah tusaale haddii aan ku siiyo I don't know madame Zeta ni shanti aan ka hadlina dal Muqdisho waagaas joogtay saadiska weyn ee isbahaysiga Islaamka markaad ka soo baxdid aan bidixda u soo leexatid aan talking from xasuus a long time ago bidixda aan u soo weecatid midigta waxaa ka hayaa wadadii weynaed asaa midig soo gashid waxaad arkaysaa oto otadi iyo masaajidka dhexdiisa haddaad hoos u daadegatay meesha dabcadda masaajidka hoostiisa waxaa jirtay waagaas dadka alkolada caba ayaa alkolada ku kululaysan jiray intay daaraan dab ay ku kululaysan jireen way cabi jireen marka masaajidku halkaas waxa uu leeyahay bilas ama tiirar masaajidka ku tirsan yahay dhismihiisu kaasoo kale waxaa laga yaabaa in lagu dhaho kan shanaad dhig waxaas waqtigaas dhig waqtigii waa dhigaysaa xoraad kala qaajinaysaa qof kalaa imaanaya qaaday sma arkisaan is just to give you a picture haddii aad Brit Somali TV saaxiib yar ku cusubtiin ama markii ugu horreysay ay tahay waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelkan si aan u ballaarano oo dad fara badan u gaarno annakii idinkunaan isku dugsanno warku waa idin daaqi soomaa waa hagaag shanta sano soo socota ayuu wuxuu sameynayaa 22 drops hundreds and hundreds of document oo sir ah oo ka dhan Maraykanka ayuu gudbinayaa KGB-du waxay la soconaysaa sirta Maraykanka sida ay qorsheyanka ay degayaan farsamada ay isticmaalaan taktikada ay kala duwan isticmaalaan waa qaran dhan ayuu iibinayaa xiniyaha beer waaye shantaas sano sidaas marka ay xaaladii ku socotay ayaa waxa dhacaysa wejigiisiina iyaguna kuwaanu aysan arkin marka laga reebo labadii nin oo DC ay ku kulmeen kuwan dokumentiga markuu meesha geeyana aysan weligood face to face isku arkinin ayaa waxa bilaabanaysa in markaas hawshu ay weji kala yeelato Maraykankuna ay ogaadaan in sirtoodii la gudbiyey dhinaca kale FBI-da ayaa ogaanaysa sir laga gudbiyey CIA-da ayaa waxay weynaysaa labadii nin ee la toogtay ee ruushka ahaa ee sirta usoo gudbin jiray markii kuwaas la waayay shaki baa ku dhalanaya maxaa dhacay Sir-Doonkooda ayaa kasoo warramaya waxaana loo soo xaqiijinayaa in nimankii labada ahaa ee la shaqeyn jiray CIA-da in korka loo dheereeyey yaa fashilay sirtooda CIA-da baaritaan bay bilaabaysaa FBI-duna baaritaan bay bilaabaysaa baaritaankaas ayaa waxaa lasoo xulayaa 20 qof oo dadka laga shakisan yahay ah ee loo maleynayo inay xiriir la leeyihiin KGB-da 20-kii ayaa lasoo kala soocaya waxaa sheekadan ka warramaya dadkii 20-ka ku jiray ee hameen iyo maalin seexan kari waayey kadib markii laga shakiyey iyo qarankaagii ayaa dumisay dhibaatada intaa laga yeed geysatay traitor ayaa tahay ayaa ka sheekeynaya haddaba CIA-da iyo FBI-da ayaa markaas isku khilaafaya sidii baaritaanka loo sameyn lahaa laakiin marka dambe odayaashu way isfahmayaan wixii dabadaana CIA-da iskale wixii gudahaana FBI-da iskale FBI-da arrintii loogaga dambeynaya loona daynaya waa hagaag 20-kii ayaa waxaa kasoo haraysa 8 qof baa kasoo haraysa 8-daas 4 bay marka dambe 2 imaanayaan 2-dii iyadoo baaritaankoodii la wado ayaa nin ka mid ah dadka Sir-Doonka Maraykanka xubinka ee FBI-da la shaqeeya ayaa wuxuu ka sheekeynayaa 8 sano ka hor xilliga sheekadan ay dhacayso 1985 in labada nin ee baaritaanku uu ku socdo mid ka mid ah oo handsome la yiraahdo inuu u sheegay ayagoo xafiis ku jira oo kaftamayo dhalinyaro ah inuu jeclaan lahaa dhaqaale badan inuu ka sameeyo Soviet-ka iyo weliba KGB-da intaa markuu yiraahdo CIA-du waxay leedahay SOGTA asagu markaa kaftan buu u lahaa laakiin haatan sheekadii iyo raadkii soo galay
ayaa ayaga dhiirigelin siiyay in ninkan uu yahay the real guy. Baaritaan badan kadib, kii kale waa la drop garaynayaa, ninkan ayaa la daba dhiganayaa. Daba dhigashadii ayaa waxaa lagu soo ogaanayaa in ninkan uu dhaqaale fara badan uusan horey u haysan jirin uu helay xiriir fara badan KGB-da uu la sameeyey, taasina ay tahay sababta keliya waxa u sameeyey in uu dadkiisa iyo dalkiisa u gadanayo. Maxkamad baa la soo taagayaa, gurigiisa baa la baarayaa, sheekadu waa dheertahay, nuxurkaan siinayaa, gurigiisa la baarayaa, taleefonadiisii baa la dhageysanayaa, waa la daba soconayaa 24 saac ilaa xogta oo dhan laga soo helo. Baasha markay bislaato ayaa kurka lagu soo qabanayaa. Maxkamad baa ala kulli xaal soo istaajinayaa under long time. Markii baaritaan lagu sameeyey kadib 43 sano oo xariga loo jarayaa, xabsiga ayuu haatana caawidin la hadlayaa yaalla. Markastoo uu tooso dadkiisii iyo dalkiisii inuu gatay baa hortaagan 100 shilin oo beri horu dhammaaday. Cerkaa dheer, dhulkaa dheer, caweys makuu noqdaa. Barnaamijka Sir-Doonka Caalamka ayaa daawanaysaan daawadayaal meel kasta oo dunida ka joogtaana waa idinkaga mahadcelinaynaa daawashadiina barnaamijyadan. Aad ku taxantihiin, aadna doonaysaan say dunida xirteeda u argeysato codsi bulshada Soomaaliyeed ka yimidna insha allahu tacaala waa wadi doonaa. Dhowr jeer baad noo soo qorteen in aynu weekend 2-7 jeer ka dhigno, laakiin waqtigu noo masaabixi maayo. Caawintaas ayuu nooga leeyahay Sir-Doonka Caalamka saaxiibada la wadaan. Barnaamijyadii xasaasiga ahaa ee aanu freemason kasoo duubnay iyo xogta aan horey loo baahinin haatan baan halkan idin soo saarayna. Inkastoo first floorka qof walba uu booqan karo, laakiin xogtaan idin soo gudbinay iyo wareysiga waxay ahaayeen xaqiiqatan kuwa aysan Soomaalidu aysan ogeyn. Qoraallo fara badan baan isoo gaaraya oo arrintaas nagaga mahad celinayo iyo kuwa leh